صدح قضبة خوب خوبان قضبة خوبه رية إن كان ليه وحوي جريد إن حد انتلا هيد يا كتمي إن كي عبد الناصر موسى تهبله إن مجال ذا مقدشو سيدا فوشحون يا حمقنا ماذا لو قلت لي خاصة إن وران كرنه وشمال خشوك تجي الصومالي ده سيدي إنك تترك جلوك قشاي الصحافة هذا وكله أي إنك هم قالوا ده مقدس الله قشاي مرق وقوه الرئيس واحد تعسي وتريا كويسكي يقرأ بدي أبيه يهو يدي يوردي شيء يو بتكي وكتري مرحوم خاصي يقود هالو ما درس وما اللي وحنا الله يحيي لما أنت نبيل هاي السمرية ما هي نقصي مركي حقا جيري دا فوشحون اي تري مدى وحاوية المركة اللقاء هدل هي شرعقا دنب عالمية دنب عالمي قينا حدود قارة اولقو قادي كرام ماله حل قارة اولقا قادنا ماله ميل كستا او الدنيا دا دنب قابي حكمة دي سوى اولقو قادي كرام حل كستا نوالا سوق كرام وعلى الانترناشنال كريمنال والدم بعالمية حركة عالمية انترناشنال لو كانوا قرية وحنو صوت شيء ذي إياه لما أن شال يده رير سومن لين يكو خلناه لدوية تعالى ذي ذordan إن الدعوة كسو أوجان والدم لا يتشوجان هدي إتها أمريكا هي هدي إتها يوروب هي هدي إتها أستراليا هي هدي إتها أفريقيا هي هدي إتها إيشية iye meel kasto oo uu ka taagan yahay calan lagu daneeyo xuquuqda bila aadanka waa in dacwad caalami ah la soo gaa oo kiiska ku saabsan waayo dawladda Muqdisho ee falka ku raacni ka dhacay meesha ay tidaa naga maamula lagu ma kalsoonaan karo sidee u dhaqantay baan lagu kalsoonaan karin sidee wuxuu maamushay baan lagu kalsoonaan karin sidee u hadashay baan lagu kalsoonaan karin عدالت لما تغنوا عدالت لك في المينو الدنيا ده أولنا وين كيس خلقوا قضاء ميرك الحقيقة إنما ده شقالها إيران خالا مدى إيانا حد حلان وحن ودوينا أغيسين إنه إن اللي مديهين إنه خالا قصي حالة دو ده اللي بتقليو إيه بتقب كتشريد إيه مسكحيدنا الدنيا ده يكوار حيثو تالي ده هير سومال لين يحكومتنا وحن وصوت شيدين إياه إن إنما ده وركو ده دلو دولن لقارسيو si loo badbaadiyo waaje nimadaas waxa ay u baahan yihiin badbaado inta hadda marxuumka ku dhaafo ma aha qofkii koobaad ee reer Soomaaliyeen ee madaxa ee mutacallina ee aan wax dambi lahayn ee si xaq darro iyo kibir Muqdisho loogu dilo inta aan garanayo ilaa 2000 boqolaal iyo boqolaal qof baa magaalada Muqdisho loogu dilay waxaan xusayaa ilaahay naxariistii jannada siiyay in loo jiray general yusuf talan oo ka mid ah generaladii hore ee mutacallimiinta ahaa ee ciidankii xogta dalka Soomaaliyeed oo isagoo waliba dawladda ay carta la shaqeynaya galab lagu dilay Muqdisho ilaa maanta general yusuf talan cid xabiiska ma weydiin waxa ku xogay in loo jiray general sareele oo ahaa ciidamadii nabad ugu deey Soomaaliya Soomaaliyeen ka ahaan jiray in hoggaanka CID da ninka soo ahaa mid khabeera oo nabad sugidda ku aan ahaa Muqdisho si bilaar loogu dilay ilaa maanta cid waxba iska ma wadin waxa ku xigay oo iyana Muqdisho saax magnimaa loogu dilay nin kale oo general ahaa oo mutacallin ahaa oo hoggaanka arrimaha dibadda ciidanka Soomaalida oo dhan haysan jiray oo isagoo xilibaan xamar loogu dilay oo loo dhan jiray general maxamed maxamed xayd xayd ilaa maanta waxba laga ma hayo warkiisii waxa ka mid ah dadka aqmagnimada lagu dilay ambassador yusuf diriri ilaa uu naxristay oo ha safiiradii hore dawladda Soomaaliya arday sababo mar safiir Soomaaliya uu ahaa dawladda Muqdisho xildhibaan ka ahaa statement-kii laga bixiyay wuxuu ahaa laba gaaliyo staff iyo kala shakiyay intaas aan ka laga sheegay odaga had cad ba madaxtooyada agtida lagu dilay casar Ramadaan ilaa maanta uu soo socdaa waxay la ognahay ilaahay naxariistii tanaasiye fanaanada caanka ah ee saadac la warsamay iyo la saaso kale loo dilay
انت ابو وحكا احمق صناع او كارقك احبطنا تلكي لو قيستي كاليه محكمة السراء اي صوماليا او هالو رير صوماليين او لونو تري مرسل او عمر مرسل انان اي قول كوه ده ترين بايت لي او احمق نمكو تلي تلكو دعا لكن واحد لياب لي مركي اي صعافة صوك الشيء انان كي تلكي هاتي لنا صوك ابان مايو او وحاو هذا يرا حسن عبد خيره ايميل والبلغي قيلي ايه هبين كي تنبع واحد تيفيد اللي صوك لي نين كي واحد لي او قول فرد يو قروح بضان فرد يو يساقو حرقون ايا او معوس قروح بضان ايا كران عاد حلن او نكي تليا قيب تبنادر هانا بربر فرد يو او صعافة الله هدل ايا اولي اني قا دلي هلا يعفيو واحد كتيرو دو كمي حدنين اسكرير هريرا كمي حقين دي صعافة دينو لي مكوا قلي كرسا يوتوك ايه لكينا سيدي بالكو سيدي مركا ميسا مقدشة ليدا حسوق رير سومال لينك قاري ايه الا تنرال عينا محمد عينا شك ولي دل كيسي كصوب الهاب ماي ايه الا ايه هاتي اللقورو يا حيب تتفير رجي اللي قول لها ايه كتيرين الا هايون بيو ترسي واحان ولا لهاي رير مقدشو تدقى شعبي قاما هاي تدقى حكومة الشيغان ايا انا كان ميت كيسة اسكا صدرا dadkii qoyskiisa ahaa astaan inamada aakhiratay ee xaq darada ku xulanina wuxuu bay lamid iniga xaq darada ku qalateen adduunyadaana nuu gudbinayna magacyadooda iyo faahfaahintooda een dadkii muqdisho inuu rajo ka qabeyna waxaan leeyahay quraanka ku qoso wallahi ninkii tago bisaa sunba lagu daldali doona ama hadhiga mobile qaad ku dabaysataa lagu daldalo amma ka laptopka aad ku taatir gareysataa lagu gudaldalo muqdisho daldalaad un bayno taala waagiyeynu dawladda wada lahayn wax laynoogu heesi jiray samadiido taban baa ku xulay lagu gudili doono danaysto duugaag waa dili daldalaad aan dawlahayd ayaan dhawaadna nikaano halka ka wada hadlay Cabdi Raxmaan Cabdi Shukr waa keenay lahaa Soomaaliland weyn la ciitiya sawkiin kubad lama ciitin Soomaata ciitin tii arkay maysan عبد الرحمن عبد الشكور ورقاه مع عجنتي واحد عجنتي كان يصاب عجنتي واحد كلنا هاي قدام تيجي دوا كوجنا تد كنا لما وضع عجنتي كرو لكن هذا كطلبة هذه وين السوقد تاسو أنت قدام كلام هذا كان ليه وحوي الشيء كا شلي ليدو على جانس هي مقدسو اللي يدي دولة تركيا على لكرا إن marka hore heshiiska siinaga inama qosayo dawladda turkiga qarniyadii 15aad iyo 14aad inagoon xamriisa qoolinba ayuu wada xajoon jirnay turkigu barbaray seel ciye heer buu ila joog jirnay een wada xajood bayna dhaxmir jiray intan dawladaha casriga ah la sameeyayna way isla qalnaa oo arkay sabab safarad baa waa een waxa ay xamriyo turkigu wada galay inaga inama qosayo waxaan soo jeedinayaa shalay madaxweynuhu arinta uu ka hadlay in aanayna qosaynin saxbay ah laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu kuma filna kala diin labadoodii kale ee la isku keenay geelkiiska waxaan saxiyeen waxaan soo jeedin lahaa inaad labada kale wakiilada iyo guurtida Soomaaliland aad ka dalbato fadhi wada jira labada kale baarlamaanka Soomaaliland ay soo saaraan qaraar ay ku cadeynayaan in aan heshiiskaasi inaga ino qosaynin walaa wax inaga galay ma jiraan dawladda xamarna badana ma iman karto turkiguna inaga ino ma iman karo qodobkaana intaasan ku dhaafaya qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxa weey xaaladahan si bedelayee ama badle ama hawle ama siyaasad le ee Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxaya ee maanta xaaladdu dad meel adag bay maraysaa waxay magaalka loo dhaafaa ee hadalka iyo adeel ku roo yahay dowladmaasiyada loo dhaafaa waxa weeyaan deenka aan talo isla tago waxaan oran lahaa shacabka reer Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliland baa inta weli ka deer garoobeen siyaasadu kaftan malay maanta nimankaas wax dagaala oo xaqooda la hadhayaan ma jirto inayna soo weeraraan u baxday deweerkooda weyn loo deer garoobaa madaxweynaha waxaan oran lahaa xeerkii ciidanka military-ga aan waan saxnay uu ku soo gudbayay xeerka hirgali qodobadii qodobka kamida
ayaan ku xasuusinayaana waxa weeye qodob dhanaaya waa in la sameeyaa golihii difaaca qaranka waa in la sameeyaa waa in waddooyada xulufaysi la gala shacabiga waa in mobilization lagu sameeyaa een nimanka way suranahayaa la diyaar garoobo waxa Soomaalidu ku maamadaa ma arin hadal la siilaha diblomaasiyad inta si soconaysa wax yar ba ka hadhay waxay u eegtahay oo anaga saacad cid noogu muuqata in muqdisho gacanta la isula tagayo waxaan leenahay fadhiga la idinku qabanayna laga diyaar garoobo qodobka labaad wacyigelinta shacabiga aad iyo aad iyo aad baan dhalisanahay aniga habeen iyo maalinta caayadaha xamar iyo borobagandadooda ay soo gaadhay borobagandadeennu ima soo gaadho waagii dowladdan maqaarsaarka ah xamar jabuuti lagu wadwaday raadiyo hargeysa iyo tv-ga waxa ka bixi jiray heeso iyo barnaamijyo jabuuti qaaq iska tagtay barnaamijyo gaar ah ayaa habeenkii iyo casarkii iyo subaxii ba bixi jiray idaacadda beriga waxaa hogaaminaya wasaaradda ninkan wasiirka ah cali maxamed waraacde ilaa jabuuti agteedu mikrofoon ku rakiba sidaa heese ugu sii daynaya adduunyaduna imika waa borobagandho dagaalka ugu weynee lagu jiraa waa dagaalka borobagandhada waxaan leeyahay xaggeenni waa laga hurdaa xaggeenni waa laga hurdaa wacyigelinta hala labanlaabo gobollada iyo degmooyinka wafuud ha loo diro dadka hala wacyigeliyo wafuud kale qurbajooga waa in loo diraa iyagana la abaabulaa shacabiga xisbiyada iyo ururada waa in loo yeedhaayo wax la weydiiyaa la isku duubaa wacyigelintu way naga liidataa wacyigelintaana waxaan odhan lahaa waa inaynu xaggeenna labanlaabnaa maanta warkaygu isagoo aan badno intaas ku soo kooban yahay wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dad badan waxay isweydiinayaan xildhibaan axmed guuji waxa uu noqday afhayeenkii qaranka afhayeenka xukuumadda maxay tahay waxa gaarka isaga u muuqday aqoonyahankii dala dalka madaxdii xukuumadda golayaashii xildhibaanadii la midka aanay arkaynin waxa gaarka u muuqda maxay tahay su-aal waa taa su-aasha kale turkigu haddii heshiiskan uu dhaqan galo waxaa xaqiiqa ah oo la og yahay inuu maraakiibtiisa keenayo xeebaha badda cas oo markaas sidii heshiisku u dhigiyay baa ilaalin doonaan soomaalidan idinku golihii baata adigu weli guddoomiyihii difaacaat ee arrimaha gudaha maxay tahay qorshaha ardaydu ka mid ah su-aashii koobaad ee aad weydiisay waa adigaa ka jawaabay waxaad tihi guddoomiyihii gudduda difaacaate dee dalku maa difaacayaba waajibkaygi baan gudanaya marka taas halkaas ay ku dhantay taa adigaa ka jawaabay talabaad turkigu xeebeenna kuma iman karo heshiis ay muqdisho wada galeen haddii uu ku yimaado heshiiskaana waxaan u arkaynaa declaration of war iyo dee dagaal turkigu inu ku soo qaaday turkiguna waa dowlad muslima oo aynu walaalanahay oo dagaal ka filimo ina gardaraa turkigu wuxuu ilaaliyaa xuquuqda waqooyiga qubrus oo ciidamada uu leeyihiis waxay joogaan qubrus oo ay deen ilaaliyeen dadka turkigaasalkood yahay oo ku nool inuu xuquuqdeeda kusoo duulo filimayno haddii saay laba noqoto inuu taa ku yimaado dee adduunyadu keligii dowlad maahanna dowlada waa doonan doonna waana helayna dowlada ay turkiga sariyaan meelaha kaa maye